maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo sare dhexe Muuse Xuseen Hodoon ayaa maanta munaasabad soo xidhitaan sanad dugsiyeedka 2015-2016 u qabtay ardayda galaasida eerka ee dugsigaasi ka baxaysa munaasabadan sabootinta ardayda ayaa waxaa goob joog ahaa waalidiin wax garad aqoonyahan isku duwaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo xubno ka socda maamulka gobolka kan degmada Boorama waxa uu goorayntii halkaas ka hadlay isla markaana faafahin ka bixiyay dugsiga iyo daruurta saa u bixiyay ardaydan baxaysha difaacadii ay tahay maamulka dugsigaasi waxana uu yiri waxaanoga xeer sheegayo dugsiga oo magaciisa leeyahay Muuse Xuseen Hodoon oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn gobolka Awdal uguna tirada badan leh gobolka marka la yiraahdo waxa la aasaasay 1977-kiiba dadibada loo taagay dadkii dhisay waalidiintii waxa laga yaabaa inay qaar nool yihiin sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isla markaana buraanbur iyo amaan gabayo ku soo jeediyay ardayda wax ka baratay dugsigaasi Muuse Xuseen Hodoon isla markaana ka baxaysa galaasyada ayrka waxay yiraahdeen iyo iskuulkeena aan ugu soo jeedno magac mar labaad haddaan u galo qodobkeygii labaad oo ah geestada waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiintii ka soo qayb galay iyo marti sharaftii kale waxaana yidhaahdeen iga horeynaya inaan xaalad la noqdo bal waxa aynu shaqaynu tahay iyo aqoontu waxay tahay inaan ku noqdaan doonayay haddaan cilbiga ku noqdo ilaahi subxaana watacaala markuu nebi aadan abuuray wuu adag yahay dariiqa cilmiga loo maraa fasbir hadaba u sabra xataa tasbax khabiira ilaa aad noqoto nin khabiira oo isku filan dad waxaa u leedahay dhulkaaga hooyaha garlee wax ugu qabo ha ka taariibina ma taqaanaan jaamacadda aad ku socotaan iyo meelaha aad ku socotaan iyo barwaaqada idinka horeysa in yar waxaan idin xasuusinayaa gabagee baa oo ku tacaluba dadka cerki waaye indhaho qofka bini-aadamkii markuu dhasho ogaada tusaalaan idin siinayaa marka uu dhasho wuxuu arkaa sankiisaasoo keliya ayay indhihiisu arkaan meel kale ma arkaan marka uu ka soo baxo makaanka hooyadii laakiinse cilmi iyo aqoon iyo karti baa u korodha oo uu ku gaadhaa meelo kala duwan hab nidaamsan halkay u soo abaabuleen sida ay u habeeyeen hadda taasi waa dibku hadlaqay xafiidda qiimaha iyo qaayaha leh midda aadna odhanaya waxa weeye maanta waa MTC waddankeenii dhaqaalo siduu dhulka u yaalla dhaqaalahan lacag soo celin kara adigyada waa inaga weyn waxa dal walba waxaa beerta shirkiisaa beertaa waa ardaysi maanta marka adii ilaa ina gaadhsiiyo aad jaamacad gashaan arday walba ka galati buu qaataa ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo xidhay isku duwaa wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Awdal Professor Cheke ardaydana kula dardaarmay inay si fiican wax u bartaan isla markaana ay noqdaan kuwa kaalmaha ugu horeeya ka gala guud ahaan Soomaaliland imtixaanka loo fiisan doono yahay inaynu gelino marka dadaal fara badan xagga waxbarashada sida ay xafladdan u soo agaasinteen waxaad idinkana iga fadhinaa inaad xagga tayada iyo waxbarashada iyo dadaalkaad u soo agaasinteen ood aad u gelisaa waqti fara badan bisha ay noo hadday insha allah waxaynu haddeed insha allah awoodda saaraynaa inaynu tayayno xagga waxbarashada waa Shucaib Maxamed kan Shucaabiga STV-ga caalamiga ee Bulsho magaalada Boorama.